safgelinta dadka waa hawl adag oo leh daal iyo jahwareer, balse ninku nool London waxay u tahay xirfad uu joogto u sameeyo. Freddie Beckett waa safhabeeye khabiir ah, saacaddii wuxuu ku shaqeeyaa 20 pound. Wuxuu sheegay inuu maalinle u helo dakhli gaaraya 160 pound oo u dhiganta $215. 31 jirkan oo shaqeeya 8 saac ayaa wargeyska The Sun u sheegay inuu mashquul ka badan galo xilliga xagaaga oo London lagu qabto bandhigyo waaweyn. Ninkan ayaa sheegay inuu dhaqalaha ka helo dadka hantiilayaasha ah ee waqtigooda yaryahay, kuwaas oo aan jeclayn isdhexyaaca dadka. Badi dadka ayaan jeclayn ama qaliya marka la yiraahdo safgala, xataa haddii ay tahay muddo kooban, balse Mr. Beckett ayaa aaminsan inay safgelintu leedahay faa'iido. Sheekadiisa wuxuu ku soo gabagabeeyey inaysan shaqadiisu u baahnayn xirfad, balse wuxuu adkeeyey inay u baahan tahay dulqaad dheeri ah. Iyadoo uu jiro baraf daran, ayuu sii tagaa munaasabadaha si dadka imaanaya uu saf u geliyo.